وحن بيلا كمان قادنا نقول صوابتوا آه. يعني وحوي رتش كمان قمين عدالة دينا نهرو وحن بيلا كمان قادنا بركا وحن جوان صدقين أن لبعض السنة لما يستو سيد حد مليون إلا يسارة نسك بحيو هو أن مدير أكو شيء رتشل وأجاك دعوة يا المانتا سيد لسعة تنو حريض سيد دبي هلاي ورية سما فلي عبد الملك شيخ <applause> مصعود دونا لما يستحكم لبعض السنة ضاضا وهاي كل دين محكمة تحت haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegi doonnaa faallooyin kala duwan oo ay ka bixiyeen mas-uuliyiinkugu jirta xildhibaana iyo sidoo kale gudoomiyaal urur xorriyadda uu dubuhelay weriya samafel coldoon haddii aynu ku bilowno mas-uuliyiinta kala duwan ee faallooyinka ka dhiibtay in weriya cabdimalik xorriyadiisa dubuhelo waxaanu ku bilaabaynaa xildhibaan axmed khaliif saalax oo ah xildhibaanka ku matera golaha wakiilada cabdimalik muuse coldoon qoraal uu bartiisa facebook ku qorayna waxa uu ku yidhi حكم لبسناه أو بعد وحدنا كذب الحمد لله إلهي يا ما هذا رمي أصبناتي إن ما أنت ورالقي عبد مالك موسى عدون وحريدي هلا ayuu ku yidhi qoraalka uu baahiyey xildhibaan axmed khaliif saalax waxaa qoraalka uu baahiyey xildhibaan axmed khaliif saalex ka jawaabtay oo bartiisa kumatiga faalladani ugu reebtay guddoomiyaha urusiyaad sadaadka ogaala marwarooda cabdi muuse oo iyadoo al-shabaab iyo argagixisannimo ku eedaysay weriya samafale cabdimalik muuse cuddoon qoraal ay arrintaasi ku sheegaysana waxay ku tidhi al-shabaab weyn weeyaan ninkani ha ku waayin karaamadaada xildhibaannimo fikirkiisa alshabaabnimo amaba argagixisanimo nimay u hirgeli leedahay weeye calaashaa shacabkan goobta ah awgeed ee dalkooda jecel ayay faalladeeda ku dhiibatay gudoomiyaha urusiyaasadeedka ogaal roode cabdi muuse dhina ciisa isaguna waxaa faallo ka dhiibtay soo daynta iyo xorriyadda dubuhelidda cabdimalik muuse coldoon mudane golo deegaan oo ka tirsan xibnaha golaha deegaanka caasimadda hargeysa kaasi oo ah maxamed abiib cismaan oo ku magacdheer si kaawe faallo kooban oo oh, uu dhiibtayna waxa uu ku yidhi cielqaba cielqaba dhalay <laughs> isagoo soo koobaaya faalladaasi <laughs> wax faah-faahinana mudanuhu kama uu bixin ujeeddada uu ka leeyahay <laughs> qoraalkiisan kooban hase yeeshee waxa uu ka mid ahaa musuuliyiinta kala <laughs> duwan ee faallooyinka iyo sidoo kale qoraallada <laughs> ka dhiibtay soo daynta iyo inu xorriyaddiisa dubu helay <laughs> cabdimaalik muuse codoon sidoo kale iyaguna waxaa jira kumannaan ka mid a qaybaha kala <laughs> duwan ee bulshada kuwaasi aragtiyo kala <laughs> duwan ka bixiyey in samafali cabdimalik muuse coddoon uu xorriyaddiisa muddo laba sanaah kadib oo xukunkiisii uu soo dhammaystay maanta dubeelay xorriyaddiisii daawade haddaba adiga aragtidaadu maxay tahay barta komatig amaba faallooyinka nogu reeb aragtidaadu waxaay tahay ibranjokrb t v hargaysa